السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكست دفعت منك الجوكتا وعلى مالي ونكسن يو ها عسل ونكسن مات الرياكشن كم مات النهاية نوا الرياكشن كل اسكا كل ياي اسر هاتنا بوغيو وبيرتا يو بوغيو بلاتا اسكا تحر هيو ويا ابو غادر يو اقران شبع بي دخل امبيركي وهي ها اقرا يا جاي يا كم اها هو كم كسو حسوس لقى بعدي اه كرام با نوبلو هاي حسوس لغا بادي قلبك كبلا مية ها كسعو بيني وبريا دمان بيني وبريا دمان كالي جوك هستوى بجفو عادي استادا يحيى جوكي كسعو كسعو اقراني اها كمو حسوس لغا بادي هاي قلبك كبلا يعني هي بري يا بين اندمان وا دي بربلان يوم ملاحظ دي احد يحبو قبني مركا وا يا سكفانو انا سكفانو ها كران اكو انا هي كسع يحيى سو غلي دونا فلا هستن هوري او سي جيتي لكن رمي اسبلمي تيب وي يا لا جديديه نغا داي وا اس ايغو سو ويغو سو تا كسو كسو ده كسو ده سيدا ها يا اكرام كم يا يحيى اني جري اه في وقت صبر يوم دتكم كوب بحناني تمام وقت صبر يوم هاي بريات كريستي هاي باو اها تبي وقت صبر يوم اها بياتي كرئيستي كو فا فا فاش فا فا كسو عوض اي عوض عادي قوب اها عوب انا قوب بتقبا هدان يحيى كويل سلام مودا شيكاد ما وا لا اسكو يا لا اسكو تشبنايو عوا لا سلاي او يا لو فلو في روماتيك يا جعيلكي وحا سا بلاماي وما تقانين يو شيكاد نيغا لو كايسي كان مسيد كسو انا لا قعد في الاس كلا يحيى عبد الله هي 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 كم اها عوب عادي قوب جاي كدادي تشب تشب بوست هدان يحيى وهلي ها حسان جاي كبصير بره يا يحيى ما شاء الله ديتيل مرتويا قلت تعال قصعه له قصعه وينك عيسى وينك شعبك انت صوبك عيني وسك داري اكرام ككرمه جاي كبصير بطاقه جعلت بصيري برتان كأفو فيا بشادة كسود دا دنكا كسود دا لولا يروي ياي ولي غاب استان دو كسود دا برتا دا وكون شرطي قران يا تبا بس كرني ومعنى سنة آريا وحوا هس وي سي جي تي والا سوء عسبيني سيي ما شاء الله دي هس وا يوغو فنانين تحان واح اسو قبيان شعورت بلي عادن كان دتك يعني قفك iyagoo un ma dadkay arkayeen jacaylkooda romantigooda wuxooda wasalla ala nabi naga daayeenada socod ku socod ku socod ku socod iradiyo bataka fuu
so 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 dara ya ya kakamo dai ay gra aha acaba la ver caio pouquinho lá pesca de hal hadi kariyo kala ma dakiya laba beerta iyo bug iyo laabta iska jeel aha ebriyo kala ma sax wa sax ku soo dakaba laba beerta iyo bug iyo laabta iska jeel amide ebriyo kala ma hadi ebriyo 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 kala ma haye come on aha ma patie arriva wa qua col me come on come on hey caso patio america tega naam inta adi bari kal tega yani wa bari ya galbed ma ha galbe jeeda ma halkan joogti ma mareekanka joogtida hadii kala tegan hita adi kala haddii xitaa ay kala lumaan oo meel kale kala tagaan ya naam briibo waa kuwi isku imaatay ee midowba ee dhagax dhigta ee jacaylkooda iyo naalashooda iyo bamba qaada ma haddii ka kale jacaylkooda waa ku sheegay stop jacaylkooda taqaanada inta taqaanana jagan ku ah soo briibo waa ku kulma haye bastio america haddii bari kale tagaan lama baati taawi kan amlima ya lama meb taalo riwo ku kulma ah come on awa ba awa ba hey ikra awa ba adigo ya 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 come on hatan ikrane wa iyadu waxa tiri hadan yaxyo ku heelo sooma shini u fidciliyo wuxuu yiri hadan ikraanay ikraanay quruxay hadan ku ku helo ku helo ka soo hay come on awaba awaba anigu bakaba hay hadan ikraanay ku helo ha ka kalmo asooto awa ba awa hey ikra kaso so yara maisha ya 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 hadan ikra wanu watani ne bichi kaso barare yatu yede dail ba shanka sigo barare yeri hadan nam wa farxaya baraari wana am wa farxaya xoog baana farxaya hadan be maataba aan ku heelay oo noloshaada heelay oo farxadaada heelay oo yacnihii noloshaada aan helay waxa iga dhiman ma jirto intaas oo dhamaan isla joogna bar iyo galbeed baas kala soo dhacna buur iyo jajab iyo aha marka yacnihii ha ka biqan wayla wayla yacnihii inaan yacnihii dhataala ama dhinacayga aan ka jabiyo xiriirka dhexdeena yaala go fikir in hey ya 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 come on baraare adduunyadi naam adduunkii waa ku farxay hey jacayl ba ashan ka xigo jacayl ba ashan ka xidhay akka baqan bayla hinu ku dhaco ka soo yaya ha come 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 on aha ya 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 chega ku qualio ya todo a basulka ya ku saala ku saala ku saala ku saala ha adina okay jabiye
dago dega ya ikra ila brigado ge ila brigado okay yani he was semi-cut ugeedii waa dheerta jacaylku waa jacayl dheeraaday guntoobay oo dheeraaday soomaadigan si leeliga qays leeliga qays wada tii sooma waa saaw kale hay farido kolay ku tahay aan qof kale xidhmay saadi googo illa hatta salaam aleekum ma atay kasi socay illa bariyaad ogi nimu hadali gabahay farido kol ay ku tahay hay barbaarta ku jiro adan buga kugu haya eegayga ka fiirso waan kugu soo celin ollay kota barbaarta ku jiro hay ala poko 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 kuwa ya kaso yani bugeega kuwa ya nabigeega eh eh kuwa come on barba taqaf kuma jiro bas taqaf kuma jiro hay ala poko poko haya ala poko kuwa ya nabigeega Kaso imika waxa soo galay yahya caawaba caawaba aniga oo ku helay maadaama ay jiri ya taa kan basiiraday kusoo taa kan basiirada bartan ka afuufaya yaani halkii ban ka hayaayoon socda ka haya marnaba inaan dhantaalo ka ilaali fashada kaso dadal yaani hore u soo socday halkaan joogtid bartaada ka soo dadaal aniga idaacanhii halkii aad jacaylkeenii maadaama uu kobcayo waa inaad adu maad soo degdegtid ayaa loo jeeda haye ilaan cishqi waa bukaan yaani ilaan cishqi waa bukaan maxaan qofku uu jacaylku dadsid uu ogeed aad u aragtiinba qaar baa la xanuunsada qaar baa xumid aan jirin oo keentaa qaar baa yacni qaar ba dabeecad buu u keenaa war dabeecadda maad lahayna maxaa ka dhigay marka waa sidaa ka socohaduu baro kaa dhigto siduu bala kaaga dhigtay bogayga nacam ayaa lagala baxday ba hawada aduu kugu soo maqan yahay yacni aadaa qaatay laabtayda jacaylkayga bogayga wuxuu dhan ba isku wada darsatay oo igala dhex baxday ood xambaarsan tahay hay kakamo yaya siru bogo igala baxay loo taagay aha come on barbar taqofana qa come on barbar taqofana usto dege
waa free reaction jagaanigu waa waxaan leeyahay meel kasta dambe dibi ku jirto waa ka waa naka salaam.